labaatankan cudur aan kuu soo gudbin doono haddii aad adig la dala dhacaysid amaba aad ka sheeganaysid fadlan video ee dhammaadkiisna dhageyso dawdada ayaan kuu soo sheegaya keli ah wax weyna maaha adigoonan isbitaalna aadin hindiyana aadin qalashana kaa bixin ayaan kuu soo gudbinayaa dawadaada gurigaaga dhexdiisana isugu daweyn doontid insha allah biidnillaahi alkariim balse intaan dawada idiin soo gudbininin labaatanka cudur ayaan idiin soo gudbinayaa insha allah midka koowaad waa haddii aad ka sheeganaysid lafa xanuun madax xanuun dhabar xanuun caajiska caadiga ah caajiska ragga soo food saara isha sixirka xasadka jinka suuxdinta timaha oo daata khaasatan dumarka oo cudurkaasi uu ku batay hurdo la-aanta habeenkii oo aan las gedgediyo hurdo kaa imaanaynin adigoo markaas dhiikarna qabin sokorna qabin haye neerfaha xasaasiyada korkaaga oo adi aad xoqaysid cudurada maqaarka noocay doonaan ha ahaadaano waswaaska qofka waswaaska badan shakiga qofka shakiga badan xitaa mararka qaar allah subxaanahu watacaala uu ka shakinaayo iyo cabsida aan ii sheeg adiga maala yacniga aan yacni cabsida wax laga cabsadaa in ayna jirin oo xaddhaaf ah ayaa jirto yacni cabsi aan jirin waay haddii aad wax ka cabsanaysid waaba la gartay bu laakiin cabsida haddii ay aada kuugu badan tahay dawadeeda waaye 19 waa cuntada oo kaa xiranta amaba kaa yaraata abateedka oo kaa xirma ayaan ula jeedaa 20 cibaadada oo kaa yaraata cibaadada oo kaa yaraata salaadiiba ma laha qur-aan akhriskii ma laha iska daa wax kale haddiiba 20-kan cudur aad isku aragto qaabka isku dawayn leed ayaan kuu soo gudbinayaa la soco video ila dhammaadkiisa insha ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسو دوادا شيخ ريمي شانل waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad iyo dac kastoo aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar allah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunya meelsan leh aakhira janna leh inuu na siiyo dhammaanteena aamiin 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 allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla waanta tajcalu alxazna idaa shi'ta sahla sahil muraadi wamurad almuslimiin rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana وقنا عذاب النار أحبتي في الله وحان هل كان إذن كسو جيدنا يا ولاليال فيديو آدي آت مهم أله لباتن عذر وحكا قد وأه أيان كوسو قد بنا يا إن شاء الله بإذن الله الكريم طبعا لباتن كان عذر حدادا وذا قبين قار كمت أهن وات قبطا حدي آدي آذن قبين قف ولال أه أما مقراني ساي أصحاب أه أيا قبو سلاس درتي إذا وحان كا أتسانا يا inaad uga faa'iidaysid oo liketa sidii roobka aad inooga yeeshid nagu soo biirtid subscribe aad noo dhahdid gambeelkana furatid si wax kastoo cusub aan soo gelinayn oo idiin soo gaaraan sheertana aad ku qabatid meel kasta aad ku sheer garaysid si ummadda ay u anfacdo insha allah biidnillaahi alkariim 20-kan cudur aan kuu soo gudbin doono haddii aad adig la dala dhacaysid amaba aad ka sheeganaysid fadlan video ee dhammaadkiisna dhageyso dawdada ayaan kuu soo sheegaya keli ah wax weyna maaha adigoonan isbitaalna aadin hindiyana aadin qalashana kaa bixin ayaan kuu soo gudbinayaa dawadaada gurigaaga dhexdiisana isugu daweyn doontid insha allah biidnillaahi alkariim balse intaan dawada idiin soo gudbininin 20-ka cudur ayaan idiin soo gudbinayaa insha allah midka koowaad waa haddii aad ka sheeganaysid lafa xanuun madax xanuun dhabar xanuun caajiska caadiga ah caajiska ragga soo food saara isha sixirka xasadka jinka suuxdinta timaha oo daata khaasatan dumarka
oo cudurkaasi uu ku batay hurdo la'aanta habeenkii oo aan la isgedgediyo hurdo kaa imaanaynin adigoo markaas dhiikarna qabin sokorna qabin haye neerfaha xasaasiyada korkaaga oo aad xoqaysid cudurada maqaarka noocay doonaan ha ahaadaano waswaaska qofka waswaaska badan shakiga qofka shakiga badan xitaa mararka qaar allah subxaana wa tacaala uu ka shakinaayo iyo cabsida aan ii sheeg adiga maalayacniga aan yacni cabsida wax laga cabsadaa in ayna jirin oo xaddhaaf ah ayaa jirto yacni cabsi aan jirin waay haddii aad wax ka cabsanaysid waaba la gartay buu laakiin cabsida haddii ay aada kuugu badan tahay dawadeeda waaye 19 waa cuntada oo kaa xiranta amaba kaa yaraata abateedka oo kaa xirma ayaan ula jeedaa 20 cibaadada oo kaa yaraata cibaadada oo kaa yaraata salaadiiba ma laha qur-aan akhriskii ma laha iska daa wax kale haddiiba 20-kan cudurro isku aragto qaabka isku dawayn leed ayaan kuu soo gudbinayaa la soco video ila dhammaadkiisa insha allah waxaad soo qaadanaysaa saliid saytuun midda orijinaalka ayaad soo qaadanaysaa tayib waxaad soo qaadanaysaa xabatu sawda saliiddeeda ayaad soo qaadanaysaa mid caag yacni midda ugu yar waad isku qooshaysaa waad isku daraysaa markaad isku luxdo baaquli ayaad ku shubaysaa markaad baaquli aad ku shubto oo af ballaaran biyo ayaad soo qaadanaysaa caagadahan oo ii sheegay muusaxada ah litirka waaweyn ha ahaado ama midka dhexdhexaad ha ahaado ayaad soo qaadanaysaa iyaga ayaa isaga qudhiisa baaquli ayaad ku shubaysaa wax af ballaaran ayaad ku shubaysaa qur-aankan aan kuu soo gudbinaayo ayaad ku akhrinaysaa markaad qur-aankaas aad ku akhriso aad ku tufto kabacdi caagadii biyaheedna ii sheeg adiga waad ku celinaysaa weelkiiaad ka shubaysaa caagadii kowdii hore ku jirtay ayaad ku celinaysaa afka ayaad ka xiraysaa waa tahliil amaba cashar ayay kuu tahay waxaa kaloo kuu soo haray saliidii iyo magaranaysaa xabad sawdadii weelkii oo saliid saytuunka ay ku jirtay ayaad ku celinaysaa dabcan halihii oo xabad sawdada ay ahayd ayaa dheeri noqonayso halahaas yarna weel kale ama weelkii xabad sawdada aad ku shubtay aad ka shubtay markii hore ayaad ku celinaysaa laakiin waa goorbe markaad qur-aankan aan kuu sheegaayo aad ku tufto markii hore saliidiiyaa soo qaaday weelaad ku shubtay xabad sawdadiiyaa soo qaaday weelaad ku shubtay qada soo qaaday malqacad waad walaaqday waad walaaqday waad walaaqday muusaxadii caagaada soo qaaday weelaad ku shubtay haddana bes qur-aankana ku tufaysaa markaad ku tufto oo aad dhammaysato kabacdi weel kasto yacni shay kasto weelkiisa ayaad ku celinaysaa waad fantaa umalaynaya qur-aanka koowaad lagu akhrinaayo waa suuratu lfaatixa 7 jeer ila soco suuratu lbaqara 1 jeer aayat lkursi 7 jeer suuratu lbayina lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin 7 jeer suurat quraysh biilaafi qurayshin iilaafihim rixlata lshitaa'i waalsayf 7 jeer suuratu likhlaas qul huwa allahu axad 7 jeer suuratu lfalaq qul acuudu birabbi lfalaq 7 jeer suuratu nnaas qul acuudu birabbi nnaas 7 jeer ugu dambeyn waa 9 sheeye sheyga 9aad waa asmaa allaahi alxusnaa 9-ka magacalle ayaad 1 jeer ku tufaysaa shay kasta markaad dhamayso shay kasto markaad dhamayso tuf ayaad leedahay waad ku tufaysaa kabacdi saliidii weelkeeda ku celi biyihiina weelkiisa ku celi biyaha 3 jeeraad ka banaysaa maalinkii laakiin saliidda hal mar ayaad isticmaalaysaa waan xilliga jiifka markaad jiifanayso intaadan jiifanin ayaad korka oo dhan mintin ilaa iyo cerib meel aad dhaafaysid ma laha waad ku seexanaysaa aroortii markaas laas wax usoo toosaysidna waad
ميرانيسه كما مسؤوليه ما اديسيد مسؤوليه ما اديسيد ان امبا ميل نظيفه عيد عيد نظيفه ميل قبات اهكل ما بقيت هوستيسا يشيغ اديغا اولا ورابينايو اهاتو امبا باف قوبيسو كبعدي بيه بافكا هاي ميل غوني اه كشم سوليغه هاجيني وايو ومقروء قران ايات قران ايات اخرسن قران كاسنا احترام غوني اه ايو ليهي هدبو سلاس ايات وديسا سليد ودمينيسا بيهن ودمينيسا هلكاس مرون با لغا ربا باذن الله الكريم نتيجه وين ايات غاري دونتا وحان كو دوي قاب هدا ايدين شيغايو 13 قفود ايان كو دوي 13 كاس قفود قفبو وحان كغا دويي ايان ايدين شيغايا باذن الله الكريم فيديو وان حيغو ايان ايدين كو سو شيغايا وحان ايدين كغا تغايا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.